howlgalkeenu caawa hodan kuma ekeyn kamana bilaaban. Waxaan ka soo bilaabnay waaberi, xamar jijab, howlwadaag, hodan iyo isgoysyo badan oo nala tagteen idaacadda Shabeel nala tagtay. Dhammaan waxaa ka socotay howlo lagu sugay amniga. Waa qayb ka mid ah howsha naloo igmaday oo ku xaqiijinayno in bulshada degan caasimadda inay nabad ku seexdaan. Waxaan rabaa inaan aada u adkeyno amnigan. Qof kasta ee magaalada Muqdisho degan wuxuu ahay faa'iido u leeyahay magaaladan. Haddii amni noqoto, nabadgelyadeeda amnigeeda uu soo laabto, waxaa waaye qof walba magaaladan degan uu ku noolaanaya. Haddii amnidarrada ay sii socotana, dhammaan iyadana way saameynay. Annaga waa taagannahay, bulshada waxaan ka codsanaya in nala soo istaagaan, na soo garab istaagaan, wacaan noo soo yeeraan. Haddii aan annaga ka jawaab weyno, annaga mas-uuliyadda qaadayno. Laakiin haddii aan nala soo sheegin, boliisku gacmihiisu waa gaaban yihiin. Gacmihiisu waa bulshada. Bulshada haddii aysan warbixinta soo gudbin, meelaha qaar ma gaari karno. Waxaan leeyahay bulshada amniga ka shaqeeya, ciidanka booliiska soo garab istaaga. Tan kale waxaan adkeynaynaa korneelka qodobka uu ka hadlay oo ah hubka lagu wato magaalada Muqdisho. Hubka xilliga uu soo galay magaalada waa bilo ka hor waaye, dadka watayna waa naqaanaa. Waxaan karana waxa waaye hubkaasi inuusan dadka iskale oosan gurigooda u soo bixin sifa sharci darra ah. Hubka haddii aad sargaal tahay, hubkaaga hayso, boqol maray dhacday qof dembi lagu soo qabtay, hubkiisii oo yeesho sargaal. Waxaa ka dhalanayo sargaalkaasi dembiya uga dhalanayo meeshaas. Wuxuu fududeeyey amni darrada muxuu ahaay ninkan qoro lagu soo qabtay, wuxuu sameynayo asaa u fududeeyey, asaa gacan ku siiyey sharcigana qodoba ugu diyaarsan oo muxuu ahaay u qoran, wuxuuna qaadanayaa qofkaas dembigiisoo qaadanaya. Ninka lagu soo qabtayna dembigiisoo qaadanaya, ninka hubka iskalena asagana wuxuu qaadan doonaa dembigiisi. Waana ku eedeynaynaa saldhigyada. Waa u sheegnay inay hubkaas cid kastoo ka timaada ay eedeeda saaraan, ay raaciyaan galka si loo guto waajibaadka asagana lagu leeyahay. Waa mahadsan tihiin idaacadda Shabeel, waa mahad celinaynaa soo jeedkii nala soo jeedo iyo socodkii nala socoto. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.